sharciga isgaarsiinta waxa uu soo maray marxalad kala duwan 12 sano ku dhawaad ayuu dhaxyaal hay'adaha dawladda waxaana doodiisu soo bilaabatay sanadkii 2005 sidoo maanta ka hor sheegay munaasabad lagu saxayay wasiirka wasaaradda boosada isgaarsiinta injineer Cabdi Canshuur maanta waa maalin taariikhi ah sharcigan waa sharciga ugu horeeyay ee labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wada ansixiyeen waana sharciga ugu cimri dheera asagoo qabiya ah ee abid soo mara dalkan mudane madaxweyne sharcigan wuxuu soo bilaawday 2005 maantana waxaynu joognaa 2017 12 sano ayuu qabiya ahaa madaxweyne maxamed cabdullaahi oo maanta saxay sharciga isgaarsiinta ayaa xusay in howl adag la geliyay wasaaraduna ay xil gaar iska saartay sidii sharcigan uu noqon lahaa mid soo gaara maanta saxiixa uu marayo wax sahlan ma ahayn anaga ii sheegaya dadku waxay arkaan inaan maanta saxiixeyno laakiin waxaan soo gelinay shaqo aad iyo aad u fara badan waxaa kaloo aan bogaadinayaa howlwadeennada wasaaradda isgaarsiinta iyo wasiirkooda oo maalintii ugu horreysay boqolkooda maalmood uu ahaa in sharcigan la ansixiyo labada gool laga ansixiyo maantana ay soo gaartaan ugu inaan halkan ku saxiixo runtii waxay geliyeen hawshan dabtar aad iyo aad u weyn waana aragtaan maanta waa maalin taariikhi ah waxayna ka turjumaysaa inay tahay wax ku yimid wada shaqayn hay-adaha dastuuriga ah saddexda qaybood iyo ganacsatada sidaan hore ugu sheegay ee ah shirkadaha isgaarsiinta munaasabadda maanta waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdullaahi guddoomiye ku-xigeenka koobaada golaha shacabka ahna kusimaha guddoomiyaha iyo xubno ka tirsan labada gole guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ka hadlay munaasabadda maanta lagu saxay sharciga isgaarsiinta ayaa soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka isagoo xusay in qaranka Soomaali lagu dumay qabiil qarankeenni qabiil baynu ku duminay aan ku duminay waxa la yidhaahaa siyaasad qof khalday ma saxo waxa lagu khaldayna laguma sixi karo qabiil baynu ku duminay qarankeenni waxaynu rabnaa inaan ku dhisno qabiil dowlad ma ku dhismayno ficil ahaanna waynu aragnayo carta ka soo bilow ilaa maanta waa ku taagannahay ma ku soconayso madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo aan ka aamusan xaaladda siyaasadeed dalka maanta uu marayo ayaa hoosta ka xariiqay in shaqada dowladnimada loo daayo xukuumadda xukuumadda waxay mas-uul ka tahay arrimaha siyaasadda amniga iyo dhaqaalaha hawshaasna sida aan u magacaabay oo hadda laga joogo muddo 6 bilood iyo 2 casho ah sidii loo ansixiyey ee hawshooda u bilaabeen iyagaa shaqeeya iyagaa iska leh haddii ammaan tahay anugu se waa kolkan ka eegaa sida wax u qabanayaan hadday xumaan tahayna waa kula xisaabtameen madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xusay 6 bilood ee shaqeynaysa xukuumadda ra-iisul wasaare khayre inay jireen howlo adag balse 10 ay ka barteen dowladdu waa crisis laakiin in la manage gareeyaa la rabaa meel kasta fiiri dood kasta soo qaata annaga hadda waxaan aaminsannahay 6 bilood aan jirnay wax waa soo marnay laakiin sideedaba marka maxaan kugu raaxdaa qofka uu socod baranayo waa dee moogtahay xeerar wuxuu soo marayaa xeerar soo maraya inuu dhibka noo soo horumar naftigeeda waa faa'iido waa ku adkaanayna madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaana muddooyinkii dambe ka soo muuqanaynin warbaa